kulankan ballaaran ay soo qaban qaabeen qaybaha bulshada ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Xiimin iyo Xeeb ayaa lagu taageerayay golaha cusub ee wasiirada. Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha kulanka oo hadal dheer ka jeediya goobta ayaa muujiyay dareenkooda ku aadan taageerada ay u hayaan golaha cusub ee wasiirada uu dhowaan ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. سلام كبعدي هذا الكدري ما يمهمي دي سي وحقرت كي يجوه ريا كوه اللي وحان سود وين إن قلها وسير هذا أو مجاوي حيث الوسارة فضل على عمر عبد الرشيد على شرماكة بقول كي وبقول وحان سود وين إن وحان تاجري إن وحان سود وين إن قلها وسير هذا عصب وأصوات يصير رئيس الوزراء عمر عبد الرشيد على شرماكة وحان لنا هاي ما دام ولو هي وقته شقدنا وقتنا ويري هاي شقدنا أبدنت هاي waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed in ay ansixiyaan golaha wasiirada. Maxamed Sahal Cali Cumar, wasiirka maaliyadda maamul goboleedka Xiimin iyo Xeeb, ayaa dhankiisa sheegay in maamulka Xiimin iyo Xeeb uu taageersan yahay golaha cusub ee wasiirada. Xiimin iyo Xeeb waxay diyaar u tahay xilli isqabqabsi in laga gudbo, waxay diyaar u tahay in la isu samro, waxay diyaar u tahay in la is ixtiraamo. Haddii aan waxyaalaha wax walba qofba wixii la xumaado uu damcay inuu joojiyo wax hagaagaya lama arko. Umadaa wada socdaahina qanac kuma wada socdaane danta guud in la ilaaliyo ku wada socdaan. Waxaan codsanaynaa warar badanaan xamar ka soo maqmaqlaynay xilligeed maahan. Cumar Maxamed Diiri Cumar Guure iyo wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Xiimin iyo Xeeb oo ugu dambeyntii madasha ka hadlay ayaa xildhibaanada ugu baaqay inay codka kalsoonida siiyaan golaha cusub ee wasiirada. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan baaq uga soo jeediyo xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliya eeon ugu baaqahayo maantay in Soomaaliya ay ka daashay isqabqabsi iyo maxayeen iyo isku horimaad iyo khilaaf in maanta Soomaaliya ka soo daashay. Marka waxaan xildhibaanada Soomaaliya ee sharafta leh ugu baaqayaa inay ansixiyaan dowladda uu soo dhisay ra-iisul wasaaruhu. Kulanka lagu taageeraya golaha cusub ee wasiirada ayaa ku soo aadaya xilli si weyn magaalada Cadaado looga dareemay taageerada loo muujiyey golaha cusub ee wasiirada. Maxamed Maxmuud Waadan, TV-ga caalamiga Universal.